ugu horeyntii Allah ayaa mahad leh. marka labaad dhammaan asxaabta halkan aan ku saaxiibne intii hore ila socotay inta igu cusub waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. kulanti wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan. waa anigoo ah Dr. Maxamed Liibaan Maxamed. dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. marka labaad inta igu cusub iyo inta iga hilmaamtay waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaa inaad subscribe ka saartaan kanaalka. intaanan mowduuca aan guda gelin waxaa idinka rabaa in subscribe-ka marka hore la saaro aan la hilmaamin. maanta waxaan dul istaagaynaa maadada loo yaqaano lycopene. lycopene waa nooca ka mid ah noocyada amino acidka. marka isku tagto dabcan ay badato jane ay noqoto isku xirxiran waxay noqotaa borotiinada ugu muhiimsan ee jirka baniaadanka uu leeyahay. haddii jeerna dabcan borotiinadaas waxay asaasiyin u yihiin ama ugu muhiimsiin shaqooyin badan oo jirka ka socdo. lycopene-ka inta ugu badan waxaa laga helaa qudaarta, balse si gaara wuxuu ugu sii badan yahay yaanyada. 80% waxyaabaha yaanyada laga helo waxaa ugu badan maadada loo yaqaano lycopene. lycopene ama amino acidkan lycopene faa-iidooyin badan aan lasoo koobi karin ayuu jirka ka helaa. haddii qofka uu joogteeyo waxaa laisku raacay caqabado badan oo dhanka caafimaad daraa soo wajahi kara inay ka yaraadaan. waxyaabaha sida gaarka ah oo aada ugu qabto waxaa ka mid ah inuu kor u dhiso ama uu ka qeyb qaato habdifaaca jirka. marka uu horeyso inuu awood badan uu geliyo waxyaabaha loo yaqaano immune support ama difaaca guud ee jirka, gaar ahaan habwareega dhiigga qeybta difaaca lymphatic cells loo yaqaano. lycopene wuxuu ka qeyb qaataa unugyada oo ka qeyb qaadanaya inay la dagaalaan dhammaan waxyaabaha soo weerari kara jirka, gaar ahaan infectionska, bacteriyada, viruska ama fungiga. wuxuu hoos u dhigaa waxyeelada ka imaani karta infectionadaas caafimaad darada ee sababi karaan. qofka ay infectionada kusoo laabteen ama mar walba ee caabuq uu jirkiisa ka dhaco, haddii si gaara loo siiyo in muddahana uu joogteeyo waxaa ka yaraanaya saameyntii iyo waxyeeladii infectionka uu ku reebi lahaa ee jirka. inkastoo yaanyadu ay ka kooban tahay maadooyin aada u muhiim badan, gaar ahaan maadooyinka zingiga, potassiumka, cobarka, waxaa kaloo ku jiro fatty nutrients ama micronutrient vitamins oo ka mid yahay niacin oo vitamin B ah. sidoo kale uu ku jiro vitamin C, vitamin A iyo vitamin K. waxtarka ee leedahay yaanyada jirka baniaadanka lama soo koobi karo, balse waxaa muhiimadeena ay tahay maanta inaan ka hadalno maadada lycopene. qofka marka uu rabo inuu isticmaalo lycopene si toosa inuu u isticmaalo yaanyada, waxay noqonaysaa 15 xaboon yaaya inuu diyaarsado, inuu shiito ama uu miirto qaab ahaan cabitaan. wuxuuna ku darsanaa hal qaado oo sugar ah ama sokor, gaar ahaan sokorta loo yaqaano brownka ama sokorta midabkeeda uu yahay brownka, asagoo ku daraya in ku dhow liter biyo ah. qiyaas ahaan waxaa laga rabaa 15kaas yaanyo oo uu shiitay inuu ku daro hal qaado sokor ah iyo 1 liter oo biyaha inuu isku qaso, inuu isticmaalo maalin walba 1 koob. ugu yaraan waxay noqon kartaa halkaas liter oo biyaha ah in ku siman 4 beri inuu isticmaalo maalin walba 1 koob. muhiimada gaarka ay sameynayso dabcan lycopene waxaa ka mid ah inay yareyso kansariska qofka uu nugul yahay had iyo jeer. gaar ahaan waxaa ka mid ah kansariska ku dhaco prostate gland-ka, qanjirka kore ee kaadiheysta ku yaalo, dhinaca kaadiheysta qanjirka ku yaalo, kaasoo ay ku sameysmaan waxyaabaha micronutrientska oo fluidka shahwada soo raaco, waxyaabaha dhacaamada shahwada nafaqeeya ee ku diyaarsamaan. haddii qofka uu joogteeyo cawaaqibka ama in qanjirkaas uu noqdo BPH, inuu qanjirkaas uu noqdo ama uu ku dhaco hyperplasia ama kansar uu ku sameysmo. marka labaad waxyaabaha aadka loogu faa-iido isticmaalka lycopene waxaa ka mid ah inuu aada u yaraado ama naagaha uu ku yaraado waxaa loo yaqaana breast cancer. in kansar uu kaga dhaco dhanka iyo naasaha, cawaaqibka kansarkaas uu reebi karna aada ay u balaaran tahay. ayaa waxaa dhacaysa qofka marka uu joogteeyo lycopene
gaar ahaan hooyooyinka dhalmo joojiyo ama hooyooyinka aadka u cayilan inay ka yaraani karto ama dabcan oo aada uusan waxyeeladeeda u badan karin kansarka ku dhaco naasaha. daraasaad badan la sameeyey, cilmi baaris badan la sameeyey, waxaa la ogaaday kansariska aan ka soo hadalnay gaar ahaan haweenka kansarka breast kansarka ku dhaco naasaha, ragga dhinacooda kansarka ka sameysma prostate gland iyo kansarka caloosha ku sameysma in waxyeeladoodu ay aada u yaraatay, saameyntooduna aada ugu yaraatay, kuwaasoo hore loo ogaaday dad isticmaalay laguna tijaabiyey in muddo ah cawaaqibka uu kansarka uu reebi karo. waxaa la ogaaday waxyeelada kansarkan inay aada u yaraatay, saameyntiisay yaraatay, qofkana uu noqdo qof la nool oosan usii socon hore dhibaato badan u geysta kansarka. inaad maalin walba cabtid hal koob oo yaanyo ah waxaa u badan maadada lycopene oo yaanyo buyuur ay tahay keligeed ay tahay, waxay 4 jibaar ay ka badan tahay yaanyada aan raashinka ku karsano ama aan isticmaalno, taasoo caafimaad wanaagsan aad ka heli kartid, saameyn badan oo dhanka cuduradana ay kaa ilaalinayso, waxtarkeedana aada u fiican yahay. oo dhanka kale cudurada daaha, haddii jeer qofka cudurada daaha la nool gaar ahaan sokorta iyo blood pressureka, waxaa haddii jeer saameynta ay ka dhalataa ama waxyeelada cuduradaas ugu badan ay geystaan dhanka xididaha marinka dhiigga, inay waxyeeloowaan, inaysan dhiig badan aysan soo gudbin, in dabcan oo qofka uu noqdo muruqihiisa kuwa oxygenka uu ku yaryahay, nutrientska uu ku yaryahay, kaasoo cudurkina uu kusii baahi karo. bukaamo badan lagu tijaabiyey isticmaalka maadada lycopene ama si toos ah ugu isticmaaleen, waxaa ka yaraatay waxyeeladii cuduradaas ka dhalan lahayd sokorta ama kaadi macaanka iyo dhiig karka. maadada lycopene waxay awoodaa isu socodka dhiigga inuu aada u hormariso, inuu jirka u bedesho waxa loo yaqaano nitric oxide, kaasoo ka qayb qaadanaya habsocodka habwareega dhiigga, in oxygen dhiigga uu qaado, nutrients fiican uu qaado, uu gaarsiiyo dhammaan neerfayaasha, nudayaasha iyo murqaha jirka uu leeyahay. waxaa la ogaaday waxyeelada cuduradaas ka dhalan karta haddii qofka uu joogteeyo maadada lycopene ama isticmaalka yaanyada inay aada ugu yaraatay saameynta ka dhalan lahayd. maadada lycopene waxay ka caawisaa jirka bani-aadanka inay aada waxtarkooda u fiicnaado, inay aada u horumaraan, saameyntooda caafimaadna aada u wanaagsan tahay dhanka iyo hormoniska. dhanka ragga markaan ka fiirino hormoniskooda, growth hormone oo meelka koritaanka dhanka ragga ee dhacaamada ay ka mid yihiin testosteronka, ay ka mid yihiin kuwa qanjirada maskaxda laga soo daaya pituitary iyo hypothalamus, in lycopene maadada isticmaalkeeda qofku markuu uu joogteeyo lagu arka saameyn caafimaad aada u wanaagsan, kaasoo aada ay u bateen testosterone levelskii oo ka qayb qaadanaya dhanka iyo sexual activity ama galmada. dadka isticmaala maadada lycopene gaar ahaan ragga waxaa aada u badanaya soo saarka spermaha iyo seminal fluidska ka qayb qaadanayo waxtarka fertility ama bacriminimada. sidoo kale dhanka iyo dumarka markii laga fiiriyo ayagana waxay ka qayb qaataan inay aada u saacidaan hormoniska oo reproductive healthiga hooyooyinka qaabilsan, ay ka mid yihiin estrogen iyo progesterone, inuu saameyntooda caafimaad ay aada u hagaagsanaato, hooyaduna ay noqon karto qof hormoniskeeda ama dhacaankeeda aada u fiican. anigoo ah Dr. Maxamed Liibaan Maxamed, aad iyo aad aan kaga mahad celinaa dhageysiga iyo la socodka kilibiska aan soo geliyo. waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.